baaritaanada guud ee CT scanka waxaa kaloo inoo jirta insha allah maanta aynu furi doonaa qaybta labaad ee loo yaqaano ilkaha. Waxaa kaloo ku dari doonaa gaadiidka cisbitaalka shaqaalihiisa qaadi doona iyo qaybta maamulka ku shaqayn doono. Hawsheena kolley waqtiga iska kulley waanu fududayn doonaa haddii alla ka dhigo. Ugu horeyn waxaan kelmadda siin doonaa agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Dr. Axmed Cumar Askar. Mudane wasiir, maanta waxay noo tahay maalin farxada oo aynu maaragtay daahfurayno guulo ka mid ah guulihii aynu soo hoynay ee aynu muddada ka soo shaqaynaynaynu soo diyaarinaynay. Guulahaasi waxa weeyaan hore cusbitaalka waxaynu u kordhinay aynu kobcinay daryeelka laga bixiyo cusbitaalka. Daryeelka maanta waxa aada u hirgalay oo aynu maaragtay si fiican u hirgelinay waxaa ka mid ah qaliinka, oo maanta maaragtay ay tahay hawsha qaliinka inaynu maaragtay aynu hirgelinay dadweynahana aynu siino qaliin maanta jaban oo maaragtay wixii gargaar degdeg ahee maaragtay khatar ku jirana biidni illaahi aynu badbaadin karo maanta. Waxaa kaloo aynu ku guulaysanay qaliinka dumarka xaaladda degdega uurka leh, taasoo iyadana aynu maaragtay maanta haysano 8 dhakhtar oo maaragtay ku takhasusay dumarka oo maaragtay hawsha ka hawlgala xaalad kastoo degdegana muddo gaaban yacni lagu daryeeli karo maanta. Waxaynu hirgelinay qaybtii ahayd sifeynta keliyaha oo maanta inoo shaqayso oo aynu furay oo maaragtay maanta 8 mashiin ay shaqo galeen. Waxaa jira iyagana qaybaha kale ee maanta aynu ku guuleysanay waxa weeyaan ICU-da oo iyadana aan hore u jiri jirin cusbitaalka oo maanta dadka xaaladoodu culus tahay aynu wax ugu qabanno. Waxaa kordhay tayadii iyo tiradii shaqaalaha wax ka qabanaysa cusbitaalka oo aada u kordhay. Dhallinyarada maanta ka horgasha ee dhakhaatiirta ee gaarka gasha 24 saacadood way ka badan yihiin 4 waa ku dhadhow yihiin oo way ka halgalaan dhakhaatiir yaryara oo maanta qaarkoodna inta halkan lagu tababaray hawlo badan fuliya sida ultrasoundka, qaliinada iyo maaragtay ECG-ga qaybo badan oo dhallinyaradu gacanta ku hayaan oo iyagu fuliyaan. Waxaa kaloo jira dhallinyaro loo tababaray xaaladahan maaragtay dumarka uurka leh ee maaragtay degdega oo iyaguna qaliinka sameeya oo marmar si kalsooni ah iyagoo isku kalsoon u sameeya marka qabta. Yacni cusbitaalku marka waxay ila tahay inuu dhaqaaqay maaragtay hore u socdo. Maanta waxay aynoo tahay inaynu daah furo waxa weeyaan mishiinka aynu inta badan kasoo shaqaynaynay ee CT scanka oo ah kombyuutarka samayn kara in lagu baadho cudurrada noocyo badan maskaxda, caloosha, sambabada, lafaha, intaba lagu eegi karo maaragtay lagu ogaan karo inay dhibaato jirto, khaas ahaanna wixii maaragtay soo gaadha shilalka aada wax uga qaban doona. Waxaa kaloo aynu maanta daah furaynaa waxa weeyaan iyadana qaybtii ilkaha oo maaragtay aynu kusoo biirinay sidii aad la socotay mishiino cusub oo qalabkii oo dhan uu dhammaystiran yahay. Waxaa jira isna qalabka X-ray-ga ilkaha oo isna inoogu xidhan oo aynu maaragtay isagana maanta arki doono aynu daah furi doono. Marka qaybta waxay nala joogtaa dhallinyar dhakhaatiir ah oo qaarna dalka lagu tababaray qaarna dibadda lagu tababaray oo iyaguna iminka adeega fulinaya. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in adeeg jaban aan siin doono oo ay maaragtay diyaar loogu yahay cusbitaalka Hargeysa qaybta ilkaha ay maaragtay kusoo hirtaan oo yimaadaan. Waxaa kaloo aanu maaragtay wasiir maanta aad nagu wareejin doontaa gaadiidkii aad u dirtay cusbitaalka oo ahaa 3 bas oo maanta diyaar ah oo inoo yaala halkan oo marka aad miftaaxooga insha allah nagu wareejin doono. Waxaad ugu talagalay inuu shaqaalaha soo guraan oo markaad aragtay baahidii ka jirtay cusbitaalka aad dalabtay gaadiidka ood maaragtay aad dirtay waana inay soo gaadheen waana diyaar maantana insha allah waa la wareejin doonaa. Waxaa kaloo jira dhisme cusub oo xafiisyada ah oo qof muxsina oo maaragtay samafala ah oo inoogu deeqay oon dhammayskoogii maanta la dhammaystiray dhismahoogii inta kale harsana la dhammaystiri doono. Marka qaybta la dhammaystirayna maanta waad furi doontaa wasiir. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo dhammaan madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo maaragtay howlahan maanta aynu fulinayno ka qayb qaadatay. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo deeqdan bixisay oo development fund la yidhaah oo maanta lagu soo iibiyey mishiinada, wasiirka oo isaguna hagayay sidii maaragtay ay u hirgeli lahayd iyo wasaaradda oo maaragtay hagayay sidii maaragtay hawshaasi ay u fuli lahayd, dhammaan shaqaalaha caafimaadka oo iyaguna ka qayb qaatay oo maaragtay mishiinka markii la xidhayay iyo intii laga shaqaynayayba waxaa isna aada noogu caawiyey injineer Xuseen oo maaragtay halkan inala fadhiya oo runtii
isagu xitaa wax ku tarayay oo wax ku daray lacagtiisa jeebkiisa wax ka kabayay oo markaa isaguna nala hirgeliyay sidii maartay loo diyaarin lahaa qolkii la dhigayay qolkaasi runtii markii u dambeysay mishiinkii uu gali waayay laakiin waxa noqotay in gidaar la furo oo markaa gidaarka laga soo geliyo waana lagu guuleystay tiimkiina way noo yimaadeen xiray waa la xiray si maartay ayaa la xiray waxay noo dhimanaya qolhii waxa weeyaan in tababarkii la diyaariyo isadana waxay noo imanaya dadkii tababarka bixin lahaaba ay noo imanaya waxaa kale oo insha Allah diyaarsan doonaa dhakhaatiirtii akhriga radiologiska ahayd oo iyaguna aynu diyaarinayno waa meelo badan baan ayaan dalabkii geynay waana sugeynaa markaan jawaab helo aan kula soo socodsiinaynaa waxay ila tahay maanta waa maalin aynu dee furayno aynu guul waa maalmo guula waxay ila tahay inaynu maartay inta aan ku soo gabagabeeyo amaal oo ku hadli doonto magaca guddiga guddiga caafimaadka gobolka Hargeysa amaal kale marlabaadka waxaan doonayaa dadweynaha Soomaaliland meel kastoy joogaan inaan u sheego dhakhtarka weyn ee Hargeysa inay u baahan tahay wax kasta dhakhtarka weyn ee Hargeysa wuxuu u baahan yahay wax kasta cleaner haday noqoto haday dialysis noqoto waxba ha kala xishoona waxa heshaanba u soo gudbiyay dhakhtarka weyn ee Hargeysa wadanku waa wadankiini nimca wadankiina fadhida ku soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi runtii waqtiga iska arag hadal badan geli mayno waxaan hadda ku soo dhaweynayaa kelmaddii insha Allah inuu raa wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleeban Bismillaahir Rahmaanir Rahiim warbixintii waxa inoo dhameeyay oo halkan ka soo jeediyay agaasimaha isbitaalka wasaaradda caafimaadka intii aanu joognay runtii waxa anaga naga go'an ama noo ah mudnaanta koowaad in koow adeegyada caafimaadku ay gaaraan meel walba labo in adeegyada caafimaadka la tayeeyo oo dadkeenu helaan adeegyo caafimaad oo tayo leh saddex in la tayeeyo lana dhiso wax kasta oo la awoodana lagu kordhiyo isbitaalada wadanka anagoo taas ka duuleyna intii aan joognay isbitaalkan waxyaalo badan ayaan ku soo kordhinay go'aankayaguna waxa weeye in dhammaanba adeegyada caafimaad ee dibadda loo doonto laga kaafto ma hadal ka dhigo oo aynu inagu dhamaan adeegyada imka dibadda loogu dhoofo aynu halkan ku qabsan karno intii balneyd waynu qabanay inta inoo dhimanna insha Allah waynu dhameystiri doonaa hospitalkan maadaama uu yahay hospital wadanka oo dhan looga yimaado waxaan doonaynaa inuu noqdo hospital international standard ah oo u dhigmo hospitalada adduunka waaweyn insha Allah waxaan rabnaa wixii qalab ka dhiman inta awoodayda inaanu keenno waxaan rabnaa dhismihiisa inaanu dib u dhisno insha Allah oo hagaajino marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa runtii agaasimaha iyo tiimkiisa hospitalkan maamula oo si aad iyo aad muhiim u ah shaqo yaab leh muujiyay waanu mahadcelinayaa maantana waxa farxad weyn noo ah inaynu qaybaha kala gedisan agaasimuhu inoo sharaxay inaynu halkan maanta xariga ka jirayno wixii inaga dhimanay insha Allah waynu heli doonaa aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.